qodobka labaad waxa weeye jaamacadda Badar laanteeda boorame waqtigaynu furnay amba u daah furnay waxay ahayd 2014 bishii 9aad 6deedii 2014 9aad 6deedii ayaa hoolkan iyo goobtan aan joogno yaan ugu daah furnay hadaba xafladii furitaanku halkan bay ahayd laba sano ka hor dufcaddii ugu horreysay ayaa ka qalinjabisay ahayd kulliyadda shariicada waxaynu ku bilownay ahayd kulliyadda shariicada waxaa ka qalinjabiyay ahayd 64 arday ayaa ka qalinjabiyay sanadii labaad waxay nooga qalinjabiyay ahayd 276 arday ayaa nooga qalinjabiyay ahayd sanadii saddexaad oo maanta ama dufcaddii saddexaad oo maanta waxay nooga qalinjabinayay arday ku dhowaada 300 arday waa ilaahay fadligii kulliyadihii markii hore jaamacadda Badar laanta boorama lagu yaqaanay maanta kulliyada kale ku soo biiray kulliyadda ugu horreysa lagu bilaabay waxay kulliyadda shariicada iyo daraasaadka islaamiga walaalkii ugu horreeyay 2 sano ka hor aan dabaaldegnay waxay noo maanta noo dheeriya oo noo soo raaci doona kulliyadda tarbiyada qaybta luqadda carabiga ama manaahijka iyo duruqo tadriiska luqadda carabiga oo walaalkii ugu horreeyay ku qalinjabinayo kulliyadda dhaqaalaha islaamka sidoo kale loodkii ugu horreeyay ku qalinjabin doona hadoon la qadaro maanta waxaa ku xigi doona kulliyadda project managementiga ama maaraynta mashaariicda kulliyadda accounting iyo finance-ka ICT-da takhasusaadkaas oo dhan maanta qalinjabin doona programyada maanta la inoogu qalinjabin doona waa kuwa boardka xagga midigta igaga xusan waa 6 program oo bachelor ah iyo 4 program oo diploma ah bachelor-ka waa shariicada iyo daraasaadka islaamiga kulliyadda macallimiinta kulliyadda dhaqaalaha islaamka project managementiga accounting and finance-ka iyo ICT-da diplomooyinka waxay nooga qalinjabin doonaa ICT-da project managementiga accounting and finance iyo diplomada islamic banking-ka totalka guud ee ardayda waa 300 oo ardayba isku noqonayaan ama 288 arday iyo isku noqonayaan ardayda ay noo qalinjabinaysa waxa maanta xusid mudan laba kulliyadood oo jaamacadda Badar aan ay ku tahay jaamacadaha kale ay kaga duwan tahay kulliyadda koobaad waa kulliyadda dhaqaalaha islaamka oo jaamacadda Badar iyadu hormuud ay ka ahayd inta Badar waxa dhigtay ilaa 1000 arday ku dhawaad halkana waad aragtaan marka sidee u kobcaysay iyo qalinjabintu maalinba maalinta ka dambeysa sida ay u siyaadeyso iyo kororka marka ay wado walaalkeen baa sheegay kulliyada in soo kordhinayno oo halkan ka sheegay Saleemaan Professor Saleemaan waxa kaloo inuu ku darayna kulliyadaas uu sheegay walaalkeen ee waxa weeye kulliyadda marka nutrition-ka iyo nursing-ta waxaanu furaynaa daraasad cilmi ah oo kale sa walaalkeen sheegay kulliyadii hore jiray kulliyadda tarbiya qismiga luqad carabiga waa qaybtii ugu horeysay ee jaamacadda Badar ay furto tababar macallimiin la siiyo oo luqad carabiga ku baxana jaamacadda Badar baa ugu horeysay oo tababartay haddii qaybtan tahay qaybta argaysa tahay ba macallimiintii waxa way iskuulada iyo malcaamadaha iyo kuwa iskuulada xukuumiga dhigaba intaba ee luqad carabiga wax ku dhiga tababar bay markaa waxa way jaamacaddu siisay daraasad culiyaha hadaan u gudbo jaamacaddu waxay soo kordhinayso waxay furaysaa jaamacadda qaybta argaysa magister fil iqtisaad islaami wal masarif al islaamiya diblooma badan bay markaa bixisay oo sare dhaqaalaha en waxaan hartaa awalan aanu hambalyeynaya ardaydeen maanta qalinjabinaysa oo soo gaaray mid ka mid ah waxyaabihii ay higsanayeen ay maanta soo gaareen waxaan leeyahay hambalyo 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 een inta kadib kulli maanta jaamacadda Badar waxa ka qalinjabinaya difcadii saddexaad tirada guud waa sidoo sheegay maamuluhu waa 298 wax ku dhow 300 arday ayaa qalinjabinaya waxay ka kala qalinjabinayaan kulliyado kala duwan oo isugu jira degree iyo diploma kulliyada tarbiyada kulliyada shariicada labada kulliyado degree ayaa ka qalinjabinaya kulliyada iqtisaad islaami ama islamic banking system la yiraahdo kulliyada project management-ga
ما أرضي ذا أرضي ذا لما أنت يعني جامعة ذا بدر هوله إذا كقريب قشي أردن سيجار أيام بقادين يا أرضي ذا نوام بقادين يا وحن لها أنت قولي ستي ما شاء الله ما شاء الله حسنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا إلهي بان حسن إذن كردقني إشا إنا إنا إلي ذن كدعين وعف ما ذين بذقلات كوارتان أنت كبعدي أدبان بقادين إنا جامعة ذا بدر رنتي أنقو وليبا مانتا وحبوين با إيغا كوردي قيبها إيغا فرنتاي وحن موضيون إنتا بضان إنا إتايون أشراع الإسلامية يو دراسات الإسلامية إنا أو بلارن تاي لكن سيدن أنو هرأ أغمان هاي سنين إن جامعات بلارن وما دولين كي كران أيكو ذاين لحجران آد وحن نجع لستي مادة أه الاقتصاد الإسلامي أو أه مانتا أمدين نوحيابها إيغا باهم تاي كاميد أه أدبان بقادنا يا أرضيدي وحن لأي والدكي إذن سوى بالباريي إذن كل الدذالي معلمينتي إذن لدذاشي إنتوا وحي مذنيهين مهد بي مذنيهين إلهي ميزانك حسناتك أهو قدرو يا إنت إذن تاكوليسي إذن كعاونيسي سيدي أدو قدن لهايدين دروس تاي عشر دين أدو قدنيسين أهي نباركيو أنا قد دعا ما هنا هذا الكلي وما هاريني وان دعاين إنا يا الله نباركيو سيدا الشيخ هاويري وحويان إن الدراشان كني هنن دين تأية شريعة هنن دجانينين وأورا يقول واحد دجان مش بحال عقل وهلا إذن كنا واحدين تذكية آخرة دي بعد حسوس أنتين بريلا تجايو واد في عنتين وضد وناس بعد جوكتين وضد وناس الله إن بركة أرض وان عد وان ودعاء ريا ودعاء بيواجته إن دش عبد الله أنو خذوا هذا الماية والسلام عليكم ورحمة الله تيبا أول سعته المهي لذلك وحن بقادين يا دمان أرضي إذا كتخرجتي وحن أمها دعلينا يا مدرسين تي إذا دمان تود أو كلا أقسام تشريعة 2017 إن كتخرجي دمان تي وحن إذا الله يهاي معلمين تي إذا يدك تي أي سي تي إذا وحن الله يهاي جزاكم الله خيرا ولكم مني الشكر ألفا محبتكم أيها الأهل طير يحط على كتفي كالهدية من لا مكان سلام الله عليكم مركو روحا نمتهن يدين يا تهن يدهن تي قالي أرديدا هلكن صوفا لذا ومانت هلكن كبدون سيني شهاداتك أول تهنية إيقا إياله وهنئكم وهنئكم إلهينا سبحانه وتعالى هيدين كدقو كوكو انتفاع علمي قاد براتين وحل يسكو تهنية ديو أقون تاوكو قيمة قدم أما مالك إيو مناسبتا حالات وفضن بين إيو موغيد مركا قفكوا مسؤولية لبضوا een waxaan leeyahay ardayda halkan ka qalin jabinaysa oo 288 arday ah een ilaahayni barakeeyo wani duceynayna ilaahay subhanahu wa ta'ala in xifdiyo cilmiga aad barateen ilaahay subhanahu wa ta'ala kuwa ku intifaaca adduunyada akhiraba ilaahay subhanahu wa ta'ala ha iniga dhigo runtii waa wax mulaahada mudan een jaamacadda badar oo farci boorama ah in lotki saddexaad uu ka baxayo ee jaamacadda badar ee hargeysa sanad uun bay naga weyntahay marka hal sano bayna dheertahay ee sanadkii markay qalinjay sanadkii qalinjabintooduna sanad uun bay naga horeysay marka kullayba umrigaana waan isku dhawnahay ee waxa runtii aad iyo aad u adkayd markii aan furnay jaamacada balantii ay nala galeen oo ahayd kulliyada ugu horeysa ee kulliyada shariica il ay qalinjabisa kulliyadaasi meeshaasi ma xirmi karto waayo sumcada jaamacada waxay leysaa arqaladii ugu adkaayna soo maray bay arintii waa nagu adkaatay oo marba arintu aad iyo aad noogu soo ciirtay nagu cadaatay laakiin ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaan taa saaranay wadinka arkay maanta halka ay marayso ardayda qalin jabinaysa runtii mulaahadaadkii ay lahaayeen sheekha ayaa sheegay sheekh maxamed ba sheegay ay qaataan habluhu maxadku waxa uu sanadkii hore halkan maamulka maxadku in kala soo qayb galay وهلكن أرضيدا شامعة بدر كلية الشريعة وقبل أن قاضي من حد دراسية وبلاشة ولبس صناعة وماسترة شن أرضي أو كمدة شامعة بدر إلهي حمد جيشن تي أرضينا ويمادن ويدكتور معهدك وشامعة بدر فرع بورما أي كسعودا إسلاس نتكلم بشاردة دي أيان أنا جو مثل يا معهدكي aan idin sida maxadku waxa uu siinaya shan arday
oo fursad waxbarasho oo bilaash ah oo ardayga waxbarashadiisa iyo hoygiisa iyo cuntadiisa laga kafaala qaaday insha Allah ta'ala waanan idin hayna shantiini boos jaamacadda Badar hadii la hayraado maamulka jaamacadda ayaanan insha Allah ta'ala isla tansiiqin doona ilmiga jaamacadda Badar ay soo bandhigtay tii waa cilmi aad iyo aad uga duwan amba muayasaad kale culuumtii aan awal aynu wada haynay dhamaantiin maxaa yeelay jaamacaddu casriga caalamul islaami ayay la talaabsatay waxaan leelay Badaray maadaama magaca weynad la baxdeen marka labada waxaan baliyeynayaa oo maasha Allah leeyahay dhamaan ardaydii dhameysatay culuumta kala duwan ama digrii ahaadaan ama diploma ahaadaan waxaan leeyahay hambalyo hambalyo insha Allah waxaan Allah ii barayaa inaad noqotaan kuwa dalka iyo dadka iyo diinta markaa wax tara sida jaamacaddana ku caad waxa weeyaan waa jaamacad xagga shariicada iyo muxuu ahaayey kulliyadaha markaas Islamic Economiga ku caana marka insha Allah waa niyad caali ah markaa waxa kaloo farxad ah oo jaamacaddan ku faraxsanahay kulliyadda Education-ko ah qaybta Carabiga talabaad waxaan la hadlayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa waxaan leeyahay hambalyo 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 yaani maanta waxaad soo gaadheen inaad qaadataan digriigii koowaad haddaad qaadato digriiga koowaad ama ka labaad ama PhD haddaad qaadato waxaa muhiima inuu isbeddel ku keeno shakhsiyadda qofka halkan Saleebaan wuxuu ka tilmaamay shakhsiyadda qofku sida loo dhiso marka waxaan leenahay male da'am male darato waxaan ka qayb galay jaamacadda Hargeysa waxa ka qalin jabiyay 900 oo qof waxa ka mid ahaa madaxweyne ku xigeenkii hore Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo shahaadadii toddobaad la siiyay marka waxa weeye waxaan u jeedaa male da'am male waxaad qaadan kartaa digriiga koowaad ka labaad baad qaadan kartaa